wararkii ugu <laughs> dambeeyey ayaan kula wadaagayaa yahuudda ayaa diyaarad laga soo riday diyaaraddaasi oo duqayn ba-an geysanaysay dhulka ayaa lagu soo riday kadib markii lagu dhuftay gantaal barakaysan xasuuqa cusub ee yahuudda ka geysanayso magaalada kasa isku dhacyo ba'an ayaa ka dhacay gobollada xuduudka tirada dhimashada ee maranka kasa ayaa kor usii kordhaya ururka xisbullah ee dalka lubnaan ayaa sheegay in ay soo rideen diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee yahuudda ay leedahay iyadoo gantaalaha cirkana ay ku riday koonfurta lubnaan waana markii ugu horraysay oo xisbullah shaaciso fulinta howlgalkaani oo kale xili ay sii kordhayaan dagaalada ka socda xadka lubnaan iyo yahuudda xisbullah ayaa intaa ku dartay in diyaaradaani aan duuliyaha lahayn lagu garaacay meel u dhow deegaanka khiyaam oo khiyaastii shan kilomitir u jirta xadka yuhuudda waxaana la arkayay iyadoo ku soo dhacaysa dhulka oo gubanaysa yahuudda ayaa diyaaradaani duqaymo xoogan <imitation> ka fulinaysay deegaanada u dhow xadka lubnaan laba ilooo dhanka ammaanka ahi oo ku sugan lubnaan ayaa sheegay in ay tahay markii ugu horraysay oo xisbullah ay ku dhawaaqdo inay soo rideen diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn isla markaasina yahuudda u isticmaasho duqayn xooggan marin ka qasa ilaa deegaanada xadka la'ah lubnaan ciidanka yahuudda oo sheegtay mas'uuliyadda weeraro dheeraad ahi oo ay ku qaadeen waxa ay ku tilmaameen bartilmaameedyadi xisbullah ayaa ka hadlay qaabkii ay wax u dhaceen horaantii axadda ciidamada kumeel gaarka ah ee qaramada midoobay ee lubnaan unifil ayaa sheegay in mid ka mid ay xubnahooda uo dhaawacmay kadib markii madaafiic lagu garaacay saldhig ay ku leeyihiin meel u dhow tuulada howla ee ku taalla xadka lubnaan iyo yuhuudda inta la xaqiijiye afar falastiiniin ahi ayaa ku shahiiday sagaal kalena waa ay ku dhaawacmeen rasaas ay fureen ciidamada gumeysiga ee dullaanka ku ah magaalada jeniin iyo xeradii ay ku lahaayeen maanta oo isniin ah daanta galbeed halka kooxaha falastiiniinta oo iska caabin ku sameeyey gaadiidka israa'iil ee duleedka xeradaasi ay la kulmeen rasaas iyo qaraxyo waaweyn ciidamadii qabsaday jeniin oo watay boqol baabuur oo kuwa dagaalka ahi oo dhowr jiha ay ka yimaadeen ayaa waxaa la socday laba cagaf cagaf oo militari ahwx an weerar ku qaadeen goobaha xasuusta ha u ah magaaladaasi wariyaha aljazira ayaa soo sheegay in diyaarad ay leedahay yahuudda ay duqaysay guri ku yaala magaalada jeniin qoysaska falistiniinta ahi ayaa lagu qasbay inay ka guuraan dhismo u dhow meesha uu debka ka kacay guryahaasi ay degan yihiin dad falastiiniin ahi taas oo ka dhalatay duulaanka joogtada ah ee isra'iil ku hayso jeniin iyo xerada ay degan yihiin dadka falastiiniinta ahi waryaha aljazira ayaa sidoo kale soo sheegay in korontola'aan ay ka jirto qaybo kamid ahi deegaanka jeniin iyo xeradii ay ku sugnaayeen كدب مركي عيدة مدى حوغة دل كاسي يهود اي برت المامي سدين كورن تدى حل كاسي كتالي غوب جوغيال ايا ان عقف عقف يدا اسرائيل اي بربوريين در بيگا بنان كا اسبتال كا أجنين دا اي جنين انتي اي مغالد كسو قلقوليين وحانا لبكسدي دو كاما غنعسيوات وفربدن inkasta oo ciidamada yuhuudda ay isku uruursanayaan xadka gasa iyo duleedka marinka lagadoomiyey haddana iska caabinta falistiiniinta ayaa sii wada inay ka hortagaan weerarada yuhuudda si loo caddeeyo fashilka ciidamada yuhuudda ciidanka israa'iil waxa ay sii wadaan in ay garaacaan guryaha rayidka ahi ee ku yaala guud ahaan marinka kasa iyaga oo xasuuqyo cusub laga soo sheegayo meelo kasta oo ka tirsan gobolkaasi fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida mediya وراركي وقدم بيا يان كلو وداقيا حسب الله او دو قيسي تاورد اسجارسين تا يهود دا اسلام ركاسي نسل ديجيو حالكاسي اي كلي يهين دوكم داكم كردكتاي وحال لاركي يان تينو ين كا يهود او قبانيا حر الالياه محكمة دا عالمي قه اي دن بيادا دادكا قاسا وحي مدن عدالت وحا دعيانا لما الدوف كرا ايو يري شر جراي دا يو قبت اسلام ركاسي نوحا اي دونيان ان محكمة دا دن بيادا لغا يهود دا اي هقامياشو دا ururka xesbullah ee lubnan iyo ciidamada isra'eil ayaa isweydaarsaday duqaymo aad u xooggan waxaana mid walba uu ku dhawaaqay inuu duqaymo ku garaacay goobaha ay ciidamada ku kala sugan yihiin iyadoo ay jireen digniino reer galbeedka ahay oo ku aadan ballaarinta colaadda gobolka isla markaasina reer galbeedka inta badan ayaa yahuudda ugu baaqay in dhinacaasi aysan isku furin maadaama dhanka qasa ay xooggooda saareen hase ahaatee wargees ka soo baxo dalkaasi ruushka ayaa waxa uu leeyahay xisbullah maalin kasta boqollaal kun oo gantaal ayay tuuri kartaa laakiin diyaar mu u tahay in ay iska celiso يهودا حزب الله يا شيخ تيني برتل ما مساتي تاور إسقار سينيد أو كتالا لقوب تميلتيري غي اي إسرائيل أين اللقوم مقا عاوة بركد ريشا أو كباحسن قيبتا قلبيت كا إيه كوفر حزب الله يا سيد أو كلا كود واقضي إن أي برتل ما مساتين عيد مدى اللوك إيه اي يهودا إيه كسوغن قوب تلقوم مقا عاوة المالكية تاس أو سببتي تا قسار اللحاد ليس لمركاسين بربر حوغن أيا سو غاري guul weyn ayay halkaasi ka gaareen ururka xisbullah xisbullah ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegeen iska caabinta ayaa lala beegsaday iyadoo hub ku habboon goobta israa'el ee alsamaka beeraha shabaa lagu duqeeyey ayay yidhaahdeen taas ooo yahuudda inta badan xoog ay ku haystaan sidoo kale xisbullah waxay sheegtay inay hub ku habboon ku duqaysay goobta militariga ee yahuudda miskaf ayna burburisay qayb ka mid ahi qalabkeeda tiknolojiyadda isla markaasina khasaare lixad leh ayaan gaarsiinay ayay yidhaahdeen xisbullah ayaa sidoo kale fiidnimadii xalay ku dhawaaqay in iska caabinta ay la beegsadeen militari socda oo yuhuud ah isla markaasina ku garaacay gantaalada cirka oo si toos ah ugu dhacay kuna soo dhacay dhulka la haysto ee falastiiniinta kuwaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamada gumaysiga ee yhuuda sidoo kale ciidamada israa-eil waxay ku dhawaaqeen inay ka hortageen laba gantaal oo laga soo riday lubnaan kuna sii jeeday deegaanka safad ee galiil waxayna sheegeen in mid saddexaad uu ku dhacay dhul bannaan siday warbixinta ku sheegeen wariyaha aljazeere ayaa soo sheegay in madaafiicda israa'il ay ka jawaabeen halka laga soo tuuray gantaalada ku dhacay koonfurta lubnaan wariyaha ayaa intaasi ku daray in duqaynta ay israa'iil la beegsatay agagaarka magaalooyinka اي ترون يارين الجبين يشهين او كو يالا كوفرت لبنان مدة سدح تضباد اهي حد كو لبنان اي اسرائيل وحا كسعون اي قايمو اي سويدار سن اي اسرائيل اي مريكن حزب الله هي كوحا فلسطينين تاي تا لبنان او دينا كاس او سوي خسارة نفيدو اه دو wargees kasoo baxa dalkaasi ruushka ayaa sheegay in xisbullah ay maalin kasto boqolaal kun oo gantaal ku ridi karto gudaha yahuudda wargeeska lagu magacaabo gaseed ee kasoo baxa dalka ruushka ayaa ka hadlay faragelinta suuragalka ah ee ururka xisbullah ee lubnaan uu ku samaynayo dagaalka ka socda marinka kasa ee u dhexeeya dhaqdhaqaaq iska caabinta ee xamaas iyo isra'iil waxayna sheegtay inay ku qasbi doonto tal afiif inay ka dagaalamaan saddex dhinac kuwaas oo ay ka gurtaan قيرات كا اي هل كاسي كهليان او اح قسارو وحينكو قسبين عطبية عيدا كإسرائيل كا اسرائيل اي ناي كسي

dhinaca kale dacwad oogaha maxkamada caalamiga ah ee dembiyada kariim khan ayaa sheegay axaddii dadka gasa ay mudan yihiin cadaalad sida dadka kale wuxuuna carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in wax laga qabto si loo soo afjaro xaalada musiibada ah ee marinka kasa khan wuxuu ku nunuuxsaday shir jaraahid uu ku qabtay caasimadda masar ee kaahira in dhammaan masaajida kiniisyada dugsiyada iyo isbitaalada lagu ilaaliyo sharciga caalamiga ah wuxuuna intaasi ku diray suuragal ma ahan in la fahmo waxa aan maanta ku aragno marinka kasa wuxuu muujiyey rabitaankiisa ah inuu tago marinka kasa si uu la kulmo kuwa dhibaataysan oo aan fulinno ballanqaadkeena wuxuuna sidoo kale carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in israa'il ay u hogaansanto sharciga roma lagu ansixiyey dak ee maxkamadda ee dagaalka ay kula jirto dhaqdhakaaqayska caabinta ee xamas waxa uu tilmaamay in uu istaagay isgoyska raf ah ee iridegasa uuna awoodi waayey in uu soo galo si uu ugu guur galo dhibaatada haysata dadka reer falastiin waxa uu sheegay in carqaladaynta soo gelitaanka sahayda gargaarka bini'aadinimo ee gasa ay noqon karto dembi dagaal oo hoos yimaada xukunka ee maxkamadda caalamigaah ayuu yidhi dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka